dawladda shugriga ayaa shaqada ka eriday 18,000 oo qof oo isugu jira askar saraakiil booliis ah macallimiin iyo qaar ka tirsan shaqaalaha rayidka waxay sidoo kale xidhisaa xarun telefishan ee 3 wargeys waa shaqo kadiristi ugu dambeysay ay xukuumadu sameyso kadib afkanbigii dhicisoobay ee bishii July sanadii 2016 kaasoo ay mas'uuliyiinta dalkaasi ay ku eedeynayaan wadaadka fadhigiisu yahay dalka Mareykanka Fethullah Gulen dawladda shugriga ayaa ku eedeynaysa dadka shaqada laga eriyay inay xidhiidh la leeyihiin kooxarka gixisa kala bar dadkaasi waa saraakiil booliis ah saddex meelood oo meelina waa xubno ka tirsan ciidamada qalabka sida in ka badan 125,000 oo qof ayaa shaqada laga eriyay tan iyo isku daygii afkanbiga kaasi oo sabab u noqday in dalkaas lagu soo rogo xaalad degdeg ah dadka dhaliisa siyaasadda madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in awoodda loo adeegsaday in si ballaaran loogu wiiqo mucaaradka wararka ayaa sheegaya in Recep Tayyip Erdogan oo helay awoodo dheeri ah kadib dib u doorashadii bishii hore uu hadda doonayo inuu qaado xaalada degdeg ah Asmi Maxamed Abakar Badacas 24 TV magaalada Hargeysa.